بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسور دوادة عشر كي صدن إيا سيدادات برنامج كي قور كي أحكان تيسا قوشة قويسكا ليبان تقويسكا فرحدة قويسكا برارها إيا برواقة قويسكا أغهر ليني عشر كيانان وحا وليكو سيجرناه حقوق دي قبردو اي كل هاد نين كيدا اما زوج كيدا وحان مرا انا حقا سقالية طبنات اي قبردو اي نينكا كل هاد هاي وحا ويا حقا سي ان يجعلها تشعر بالامان وان قبردو او نينكان كاردiga قف داريما يسه نباد قليو اي امان يعني وان اكتيسا نباد قليو كو دارينتا تاس معنى هادو وحا ويا قبردو وان اي عبري كارتا ربطان كيدا فكر كيدا wixii ay sa ogolayn iyo waxa ay ogoshahay waa inuu sa cabsi gelin ee uu san hanjabaad ku hayn oo khilaafaadku uu sa badin ee markastaba uu sa dalqadaha la dul taagneen oo uu salaahayn hadii aad hadashid waa kufuraya maxay yelay qofka cabsanayaahe oo aan cabiri karin waxa ku jira jacayl kama helaysid jacaylkeedii iyo naxariisteedii ma helaysid waxa laga rabaa marka walaalka muslimka ah in xaaskaaga tiraahdid ilaahay baa igu karaameeyo igu ka karaameeyo kaasiye adduunyadan waxaan rajaynayaa aakharna ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu jannada nagu kulmiyo oo aan wada helno maala aynun raat wala udunun samiat wala khatara ala qalbi bashar waxaan ilina arag dhagina maqlin bini aadam qalbigiisana aan ku soo dhicin aan in aan jannada ka wada helnaan rajaynayaa hadii hadalkaas fiican oo naxariista leh aad xaaskaaga la soo qaabishid waxaad helaysaa jacaylkeeda waxaad helaysaa naxariisteedii waxaa ka soo burqanaya oo ka soo baxaya qalbigeeda farxad iyo maaragtay liibaan waxaan soo qaadanaynaa oo qisadaas u daliila haddii gabadhu aysan dareemayn nabadgelyo ninka agtiisa ee ay furriin ka cabsanayso waxaan u soo qaadanaynaa xadiidkii bukhaariga ahaa qisadii dheereed ee labadii kow iyo tobankii gabdhood oo nimankooda ka sheekaynayay xadiidkii umu zarci gabadha saddexaad markii ay ninkeeda ka hadlaysa waxay tiri zawjil cashanaq in antiq utallaq wa in askut ucallaq waxay tiri ninkaygu waa nin dhirir badana ah oo dhirirkaas ma ahana wax kaloo faa'iido aan lahayn yacni dhirirka naftigiisa ma ay caynaysee waxay leedahay wax aan dhirirka ahayn oo la sheego micno ah ma leh faa'iido kale iyo khayr kale iyo wanaag kale ma leh in antiq utallaq haddii aan afka kala qaado ooba aan bahadlo ama aan ceebihiisa sheego aan ka sheekeeyo waxa uu yahay waa la ifurayaa haddii aan aamuso oo aan la aamusana waxa weeye waxaan noqonayaa gabar mucallaqa ahoo kal mucallaqati oo waxa weeye aan xaasna ahayn ninna nin la'aanna aan ahayn oo raggii kale aan u bannaanayn ninna aan haysan marka hadda furriin ma ay doonayso ee waxay ka hadlaysaa yacnii ayadu inay tahay qof ninkeedii rabta wanaagsan laakiin ninka inay agtiisa dhibaato ay ku haysato hadday hadashana furriin madaxa u saaran yahay haddii ay aamustana ay tahay mid aan ninna lahayn nin la'aanna aan ahayn xaqa labaatanaad ee gabadhu ninka ku leedahay waxa weeye in ninka iyo naagtu aysa iskula noolaan waxaa la yidhaahdo mabda'a akhafu dararayn yacnii laba dhib laba daran mid dooro oo waxa weeye ay masalan ba in aysan jacayl dhexdooda uusan aal oolin wada hadal dhexdooda uusan aal oolin mid kastaahi uu isleeyahay caruurtaada u daneeyo ayadina ay leedahay caruurtan aabbala'aan ha ka dhigin asaguna uu leeyahay caruurtaada ha ka tegin ee ay sidaas ku wada nool yihiin sax ma ahan waxaa la rabaa labada qof inay qalbiga isku furaan inay wada fariistaan inay wada hadlaan in cilladaha la jira la kala la bixiyo la xalliyo dhibaatada la xalliyo ee aan la isku gafuur buurin oo midba midka kale uusan dhihin owlaaddaas ilaasho waxaa la rabaa dhibaatada jirta in la xalliyo maxaa yeelay guurku waa mawadda iyo raxmo ilaahay wuxuu ka dhigay jacayl iyo naxariis marka in oo loo gudbaa la rabaa nidaamkaas barwaaqada iyo khayrke aan midba midka kale cuqdad halka ula fadhin xaqa labaatan iyo koowaad oo gabadha ninka ay ku leedahay waxa weeye in ninkaani uu xusiisto gabadhaani inay tahay walaashiis xaaskiisa intaysan noqon ka horba inay walaashiis muslimada ay tahay maxaa yeelay baryahan dambe furriinku aad uu usoo badanayaa ninku haddii uu gabadhaan ka soo qaado walaashiis oo kale walaashiis in la furo ma uu jecla furriin lama jecla gurigeeda in la burburiyo lama jecla
xaaskiisu marka inuu ogaado way walaashiis muslimada inay tahay sida darteed inuusan kula degdegin markastaba furin hadday is af dhaafaanba dalqaduhu waa inaysan ka soo horeyn ee ninkani u diyaar yahay in wixii ciladaho jiro la xalliyo dhaqasho wanaagsan uu diyaar yahay xaqa 22 ee ninku gabadha uu ku leeyahay waxa ay gabadhu ay ninkeeda ku leedahay waxa weeye an yushaarikaha fi khidmati albayt adeegii guriga inuu ninkani la wadaago oo ninkii haddii uu yahay nin soo shaqeynaya oo banaankii shaqadii ka soo qabanaya waqtiga uu joogo gabadhii inuu caawiyo inuu maaragtay guriga howlihiisi faraha badnaa oo la wadaago wax fiican weeye waxaa laga yaabaa ragga qaarkood cabsida gabdhuhu ay ka qabaan inay kaliyuhu gabdhuhu ay gilgil jaraynayaan inay ninkaas raalli gelisa kaliya cabsida ku jirta awgeed taas ma fiicna jacaylka iyo naxariista iyo raxmadda kulli waxay ku jiraan in la iscaawiyo waxaana tusaale noogu filan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay rasuulka dayasho idin ah oo idinkugu sugan tahay dayasho nabigana markii caaisho la weydiiyey nabigu muxuu gurigiisa samay jiray waxay tiri kaana yakuunu fii mihnati ahli faidaa xadarati salaatu kharaja ila salaah ehelkiisa ayuu u adeegi jiray haddii salaada la gaarana salaada ayuu aadi jiray marka qofna yuusan ka faanin oo iskala weynaan adeega guriga iyo caawimaadda ama guriga banaanka looga soo adeego ama gurigii xaaska laga caawiyo cunto karayska ha ahaato alaabtii howlihii guriga ha ahaato caruurtii xaggeeda ha ahaato yaan qofna iskala weynaanoo dhihin anigu waa soo xamaalaa anuu banaankaa shaqadaydu tahay guriga maxaa iga galay qofka aad ku daysanaysaahe waa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi maxamedna cidna kama khayr badna asagoo ilaahay uu mas-uul oga dhigay ummadda dhan ayuu oo mas-uuliyaddaas weyn xambaarsan ayuu xaasaskiisa iyo gurigiisana uu caawinayay markaasaa ilaahay cumrigiisii iyo waqtigiisii iyo caafimaadkiisa intaba u barakeeyey nebigeennana wuxuu leeyay khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlih qofka idinkugu fiican waa qofka xaaskiisa u fiican aniguna waxaan ahay qofka in kugu fiican xagga xaaskayga waxa weeye wax kasta oo dhaqanka wanaagsan uu u yaqaano wanaag mucaashara bilmacruuf ayay soo galaysaa marka walaalkay muslinahow ku daysa nebigaaga calayhi salaatu wasalaam xaaskaagi caawi waqti markii aa haysatid caawi haddii aad banaanka ka soo shaqaydid qasab ma ahan yacni ama lagumaba leh shaqada gurigoo dhan adigu qabo laakiin wax badan ay tahay inaad ka caawisid xaaskaagii ha iskala weynaan gaar ahaan haddii ay xanuunsan tahay haddii ay daalan tahay haddii howluhu ay ku bataan inaad howlihii guriga dhinac ka qabatid waxaan farxad iyo liibaan iyo isjacayl ahayn ma keenayaan waana dayasho nabigeena calayhi salaatu wasalaam ibnu kathiir markii uu sharxayay aayadda wacaashiruuhunna bilmacruuf tafsiirkiisa markii uu ku sharxayay wuxuu leeyahay aqwaashiinna hagaajiya afcaashiinnana hagaajiya muuqaalkiinnana hagaajiya inta aad awoodaan sida aad u jeceshahay xaaskaaguba inay intaasoo dhan samaydo hadal fiican iyo dhaqan fiican iyo muuqaal fiican sida ay inay kula soo qaabisha aad u jeceshahay adiguna sidoo kale hagaaji sida ilaahay subxaanahu watacaala uu u leeyahay uu yidhi walahunna mithlu alladii calayhinna bilmacruuf gabdhuhu waxay leeyihiin oo xaq u leeyihiin inta ayaga lagu leeyahoo kale markaasuu ibnu kathiir soo qaadanaya xadiidkii nebiga oo khayrukum khayrukum liahlih waana khayrukum liahli ee hadda aan soo qaadanay akhlaaqda nebiga marka waxaa ka mid ahaa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa jamiil alcishra yacnii dhaqankiisu miduu wanaagsan yahoo qurxoon yahay bashaashnimadkiisa iyo farxaddiisu joogto tahay xaaskiisa uu la kaftamo la cayaaro uu u turo uu maaragtay nafaqadii ugu roonaado uu maaragtay la qoslo uu xataa la tartami jiray xaasaskiisa uu la seexanayo halgo uu kula seexanayay habeenkii uu intay iskugu yimaadaan xaasaskiisa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam marmar la sheekaysanayay caaishana ay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu tukado masalanba salaatuleylkii oo kale haddii aan soo jeedo waa uu ila sheekaysanayay haddii kalena wax yaru nabigu seexanayay ilaa salaada laga adimo marka xaaskaaga inaad la sheekaysatid inaad waqti la qaadatid inaad caawisid inaad u faraxsanaatid inaad dhaqankaaga hanaajisid inaad u turtid inaad gacantii ugu roonaatid kulli waa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qisooyinkii jacaylka ahaa sheekooyinkii iyo qisooyinkii aad kale isweydaarsataan sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam caaisho uu uga dhageysanaya xadiidkii umu zarci qisadeedii markii qisadaas ay ka sheekaysana
oo nebigu ku yidhi kuntu laki ka abi zarcin liummi zarc, waxaan kuu noqonayaa ama kuu ahaa abi zarci sida uu u ahaa ummu zarci oo kale ayaan kuu noqonayaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas u muujiyey caaisha iyadoo ka sii sheekaynaysa dhaqanka nebiga iyo wanaaggiisa iyo jacaylkiisa, waxay leedahay xataa haddii naloo keeno biyihii wixii aan cabayna anigoo caado qaba, nebigu meesha aan anigu ka cabay ayuu ka cabayay, hilibkii meesha aan ka goostay ayuu ka goosanayay, asagoo nebigu tusinaya ixtiraam iyo qadarin iyo jacayl iyo inuusan iskala weyneyn. Xaqa 23aad ee gabadhu ninkeeda ay ku leedahay waxa weeye inuu sheekadeedii dhagaysto, ra'yigeediina uu ixtiraamo, oo uusan dhihin naga aamus ragga qayb ka mid ah dumarkooda, xataa kelimo yar iyo ra'yi yar iyo fikir yar midna uma ogola. Qaarkood waxay leeyihiin naabilcaana tahay, maxaad ka hadlaysaa, aad wax u adabdarro iyo akhlaaq xumo ah weeye taasi, waana dhaqan xun, ma ahan gabadhu wax oo maaragta aan macno lahayn, fikirka iyo talada guriga qaybta qayb weyn ayay ku leedahay. Marka ra'yigeedood ixtiraamtid, taladeedood qaadatid, wax muhiim ah weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan uga daysanaynaa, waxaan xusaysanaa qisadii qisatu lxudaybiya, waa tii hadde nebigu taladii ummu salama xaaskiisa uu qaatay, oo markii cumradii laga celiyey inuu nebigu soo cumraysto, ee uu doonay nebigu inuu xalaaloobo, ee asxaabtii uu faray ee la cuslaysto, arrintii yacnii kurba ay meeshay timid, waa tii ummu salama ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii ilaahayow qofna ha la hadlin, adigu bax adoon cidna la hadlin, yacnii xoolihii hadiyada ahaa waday gowrac, tintana xiro oo adigu xalaalow. Nebigu taladeedii ayuu qaatay, arrintiiuu fuliyey. Markii uu arrintii fuliyey, asxaabtii oo dhan waa ku daysadeen maadaama nebigu ficilka uu ku dhaqaaqay. Marka u fiiriso taladaas, ummu salama maalinkaas muslimiintii oo dhan ayaa ku badbaaday. Marka walaal, waxaa laga rabaa xaaskaaga inaad talooyinka ay keenaysid, sida aad taladaada inay qaadato aad u jeceshahay, inaad taladeeda iyo fikirkeeda iyo ra'yigeeda aad dhagaysatid ayaa lagaaga baahan yahay. Waxa weeye markaas labada tala tii reerka u roon ayaa lagu soconayaa, laakiin in la isdhagaysto, la is-ixtiraamo, ee aan la dhihin naabilcaana tahay iyo islaana tahay iyo maxaa ka hadlaysaa iyo waxa weeye taasi sax ma ahan. Marar badan ay fikirka saxda ah ee idiin roon ama dhaqaalihiinna iyo noloshiinna u roon ayada uu ka imaanayaa. Xaqa 24aad ee gabadhu ninka ay ku leedahay waxa weeye an yamla'a simaacahaa bilkalaami tayib, inuu dhagaheeda ka buuxiyo hadal fiican, oo gabadhu ay ninkeeda ka maqasho hadalka fiican. Maxaa yeele hadalka fiican markastaba waa nolol, waa farxad, jacaylku kordhiyaa, jiritaanka qoysku kordhiyaa, labada qof xiriirkoodu kordhiyaa, waxa madmadowga ah oo dhan uu meesha ka saaraa. waxaan soo qaadanaynaa xadiidka abi hurayra uu leeyahay, nebiga ayaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaan waxaan ku iriyuu yidhi, yaa rasuulallah, idaa ra'aytuka taabat nafsii wa qarrat caynii fa ambi'nii can kulli shay, rasuulkii ilaahayow haddii aan ku arko naftaydu waa farxdaa, waa dib noqotaa, waa qabowdaa, indhahayga ayaa farxa, yacnii aniga dhan farxad iyo qabow iyo waxaan dareemaa naxariis ee wax kasta iga waran. markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta biyaa laga abuuray. markaasaan eriyuu yidhi, haddaba iga waran camal haddii aan sameeyo aan jannada gelayo. markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afshi salaam wa atibi lkalaam wasili larxaam waqum billeyli wannaasu niyaam tadkhuli ljannata bisalaam. wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaamta faafi, hadalkaaga hagaaji, qaraabada xiriiri, habeenkii istaag dadkoo hurda, jannada ayaa nabadgelyo ku gelaysaa. maxaa uga dan leenahay xadiidka ama kasoo qaadanaynaa ama maxalu shaahidkiisu yahay, wa atibi lkalaam, hadalka oo la hagaajiyaahi markastaba ummadda waa u fiican yahay, waa wax fiican, ilaahay ayaa loogu dhowaanayaa, jannada ayaa lagu galayaa. haddaba walaal, hadalka fiicani ama kelimada dayibadaahi ruuxdii ayay qada iyo cunto u tahay, caafimaad ayay nafti u tahay, cudurrada nafsiga ah ee qofka ku dhaca ayay caafimaad u tahay kelimada wanaagsan. kelimada macaan oo qofka kasoo baxaysaahi waxaa laga yaabaa qof kale noloshiisa inay wax ka bedasho, bal ummad dhan inay wax ka bedasho ayaa dhici karta. sidaa darteed ayaa ilaahay subxaanahu watacaalaa hadalka wanaagsan oo qowlka xasanka ah wuxuu ilaahay dhex dhigay arrimihii waaweynaa markuu ka hadlayay ilaahay cibaadada ilaahay iyo waalidkii oo loo baari noqdo iyo agoomihii oo la caawiyo iyo qaraabadii oo la xiriiriyo iyo masaakiintii oo la caawiyo iyo salaadii oo la tukado iyo
zakadii la bixiyo arimahaas waa weyn dhexdooda ah ilaahay wuxuu dhigay hadalka wanaagsan oo ilaahay u leeyahay waquulu linnaasi husna dadka waxa ku tiraahdan wanaag iyo hadal khayr leh ee farxad leh ee aan dhibeyn iraahda u fiirso وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا مركو آية داس إلهي كسو شاكي إلهي وقولوا للناس حسنا أويري كبعد الصلاة دي يزكا دي أقضى لك كان أفيرسو مركو أرمها سوى وين هذا الكواناكسا لا دحديق وحي تسينا إسا مهمد أوليها هذا الكواناكسا هذا الكواناكسا مركو قويسكي أيو حريركي سا كردين يا جعيلكي سا كردين يا والا إسكو جعلان يا imisan naga dayacantay kelimo yar oo muhiim ah iyo fursad qaali ah oo kelimo yar oo macaan kaliya u baahan kelimada macaanka yar waxay kelimada macaan ama kelimada wanaagsan hadalka wanaagsan waa fursad liiban keenaysa waa qaninimo iyo wehel aan dhamaaneyn waxa weeye waxaan ku gaareyna wax aan la heli karin aan wax kasta lagu gaari karin ayaa hadalka wanaagsan gaar ahaan bayna zawjeyn hadalka wanaagsan wax lagu gaaraya imisa marka iska dayacnay inaan kelimadaas wanaagsan aan niraahno hal kelimo oo yar oo aan dib lahayn ee macaan ee wanaagsan ayaa wax badan noo sameeyneysa kelimo yar ayaa laga yaabaa in dagaal ku dhaceen kelimo yar ayaa laga yaabaa in qulub farabadani ay isku gu timid kelimada dayibada marka waa aasaas adag oo ka adkeynaysa ama keenaysa xiriirkii jacaylka iyo naxariistii iyo wax soo saarkii iyo tarbiyadii waxa weeye jawiga iyo xaaladda dhana waxay ka dhigaysaa farxad iyo nolol ayay u bedelaysaa kelimada wanaagsan kelimadaada wanaagsan walaalkay muslimka ahow xaaskaaga agtiisa waa ay oga qaalisan tahay biladaha dahabka ah iyo dharkii qaaliga ahaa iyo waxaas oo dhan kelimada wanaagsan ayaa oga qaalisan ogow ku talagal maxaa yeelay jirku ma noolaa karo cunto la'aan sidaasoo kale ayaa ruuxdii aysan noolaa karin qofka ruuxdiisa iyo dareenkiisa uu soo noolaa karin hadal wanaagsan la'aantiis oo waxa weeye haddii guriga hadal wanaagsan uusan ka jirin labada qof hadal wanaagsan uusan ka dhaxayn dareenkooda iyo jacaylkooda iyo dadnimadkooda iyo xiriirkooda dhan ayaa baaba'aya maxaan kelimada yar oo fudud oo macaan iskaga dayacaynaa walaalayaal ee aan lacag noo joogin wax lacaga iyo kaama qaadanayso kelimadaasi xataa hadday mujaamalo tahay oo waxa weeye aad qalbigaaga si ka duwan u tiraahdid xaaskaaga waa lagu baneeyey ama gabadhii laftigeeda loo baneeyey kelimaadka jacaylka ah ee xataa heer jacaylkaaga uusan gaarsiisnayn oo beena haddaa cabirtid xataa diintu waa kuu banaysa marba haddii ay tahay wax labadooda ku soo kordhinaya yacnii jacayl iskugu keenaya waa loo baneeyey ninka iyo xaaskiisu inay isku adeegsadaan laakiin beentii kale ee nolosha kala qusaydo dhaqaalihii iyo waxyaalaha oo aaminaada kala baabi'inaya lama ogola ee tan jacaylkooda iyo caadifadooda iyo waxyaalahaas keenaya waa loo ogol yahay marka kale aan afkeenna ka buuxino ilaahay dikrigiisa aan hadalkeen afkeenna ka buuxino kalaamkii wanaagsanaa marka aan xaasaskeenna aan la hadlayno kelimadaas wanaagsan ama hadalkaas wanaagsan meel aan wax gaari kara aysan jirin ayuu gaarayaa waxaa laga yaabaa dadka qayb ka mid a fikrad qaldan inay aaminsan yihiin oo ay yidhaahdaan annagu waa waaweynnahay aroos maahin maxaa keenaya kelimaad jilicsan iyo jacayl iyo waxyaalahaas inaan kala hadalno intaasoo da'aan isu dhalnay waxaasi wax jira ma ahan weli maxaa weeye xaaskaagu waa xaaskaagii adiguna zowjkeedii ayaa tahay kelimadii wanaagsaneeda loo baahan yahay ayadaa kelimada wanaagsan u baahan xaas ilmahaaga u baahan guriga dhan ayaa u baahan ha dhihin waxa weeye sanadaanna soo maro owlaadaan helno hebelaan helnaye maxaan maragtay waxa u samaynayna ama ilmo hela ama helinina ama wax badan isqaba ama ha isqabanina kelimada wanaagsan markasta waa loo baahan yahay kelimadaas wanaagsanna waxay suulinaysaa cuqdad iyo kurbo iyo qalbi xumo iyo walwal kelimada xunood la timidna qalbigii waxay madoobaynaysaa naxariistiiyay dilaysaa jacaylkiiyay dilaysaa qofka kale ayay wax gaarsiinaysaa qofka kale ayay waxay u muujinaysaa inay la nooshahay qof yacnii aysan la noolaa karin ee aan jeclayn markaasaa fakar xun iyo hal kelimo oo la isyiraahdo qaldan ayaa maantao dhan lagu fakarayaa farxaddii wax u dhibaysa horumarkii laga fakari lahaa kulli waxaasoo dhan wax gaarsiinaysa aan ku daysano nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee kalaamka macaanaa ee wax fiican waxaan ahayn aysan ka soo bixi jirin dhoolla caddayntana faray
farxadana amray wajiga furfuranna amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisaas aan ku daysanno walaalayaal hadalka wanaagsan xaasaska waa cajab geliya waa uu farax waa farxad geliya ammaantu xaaska way farxad gelinaysaa aan ku dadaalno ammaantaas xataa xaaskaagu hadday farsamadeedu yartahay ammaan haddii ay yacnii dadka kale ka farsamo yartahay ammaan waxa weeye intaas qalbigeeda ayay kor u qaadaysaa hadalka xunna waxba uma soo kordhinayo u sheeg in ilaahay uu nicmo uu ku siiyey ay tahay oo ku u sheego uga mahad celi adeega ay adiga kuu hayso adeega ay ilmahaaga u hayso shaqada guriga kuu hayso waxa weeye waxaasoo dhan u sheeg xataa farsamadeeda ha laga fiicnaado cuntadeeda ha laga fiicnaado kelimada dayibada ah mar kastaba qofka waa ay nooleynaysaa waxa weeye u sheeg ha barbar dhigin oo dad kale ha farsamadood iyo shaqadood iyo quruxdood iyo aqoontood iyo waxaasoo dhan xaaskaaga ha barbar dhigin sidoo kale gabadhii laftigeeda waxaan kala dardaarmaynaa inay tiraahdo annagu waa waaweynaanay dad waaweynaa noqonay jacayl maxaan uga hadlaynaa kelimo jilicsan maxaan uga hadlaynaa waa dhaqmaadaynay haddii maaragtay ama maaragtay ilmo badana isku dhalnay intaasoo sana isqabnaa qaarkood inay yidhaahdaana dhici karta aniga ninku muxuu iga rabaa haddii cuntadiisa aan u diyaariyey oo dharkiisa u feereeyey oo gurigiisa u nadiifiyey oo owlaaddiisa aan ugu labisay oo owlaaddiisa wax u cunaan oo danihiisii oo dhan aan u oofiyey muxuu iga rabaa waa qalad taasi ninkaagu waxaasoo dhan wax ka badanuu kaa rabaa sida asagaba aan ula hadalnay oo kelimada dayibada oo wanaagsan looga rabay oo jacaylka looga rabay oo farxadda looga rabay oo dhoola caddaynta looga rabay oo duruuftaada iyo xaaladda aad ku sugan tahay inuu ku su-aalo oo kaa warqabo looga rabay ayaa adigana waxaa lagaaga rabaa inaad ninkaaga la soo qaabishid farxad inaad marka kelimo jacaylla kula hadashid kelimo turitaan la kula hadashid taas ayaa waxaa cuntada a sheegida ka sarraysa marka uu yimid xaaladdiisa war ma ka haysaa maanta ma dhibi ku jiray ma duruufaa qabsatay ma daynaysan yahay ma xanuunsan yahay xaaladda uu ku jiro labadiinaba waxaa la rabaa qobo qofka kale inuu caatifad iyo naxariis iyo turitaan iyo jacayl uu u muujiyo taas ayaa wax badanoo cudurro ah iyo wax badanoo walwal ah suulinaysa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu ku bilaabanayay isagoo kurbaysan khadiijo uu ugu imaanayay ee uu lahaa ee duuduuba khadiija oo uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam maanta nafteyda u cabsanaya ay khadiija lahayd maya ha baqin ilaahay kuma hoojinayo waxaas iyo waxaasaa qabatay khayrka saas iyo saasaa tahay wallaahi maa yukhziika allah innaka la tasilu raxim ay qisadii dheereed ay ka sheekeynaysay marka waxaa la rabaa kelimadaas dayibada ah gabaryaha adiguna inaad ninkaaga la qaabishid kelimadaas cishqiga iyo jacaylka keenaysa kelimadaas mahadcelinta ah labadiinaba in qofba qofka kale u dhaafsado wax muhiima weeye hadday rabtaba ha kaa ahaato mujaamalo mujaamaladu waxa weeye xataa waxa aad u qabtid wax ka dheeraada haddaa ku ammaantid oo jacayl tusinaya waxa weeye been ma ahan dadka qeyba waxaa laga yaabaa inay moodaan xaaska iyo ninkeeda erayada ay isku adeegsanayaan in ay tahay been inay noqonayaan maya maaha kelimo kasta oo jacayl oo isku adeegsataan waxa weeye oo qalbigiinni aad isku farax gelinaysaan wax dhib la keeni mayso marka waxaa la rabaa gabadhii maadaama la hadalna ninkii gabadhuna ayaana ninkeeda inay ku faanto inay u mahad celiso inay tiraahdo waxaa tahay nicmo ilaahay isiiyey inay u sheegto inay tahay nicmo ilaahay siiyey raganimadkiisa iyo dadnimadkiisa in ay ku faanto in maaragtay ay laga rabaa oo waxa weeye markastaba u mahad celiso haddii u wax keeno iyadoo u mahad celinaysa in ay ka qaadato oo ku luuqaynaysa ammaantiisa iyo wanaaggiisa in ay maaragtay aal raba marka aan ka dadaalno kelimada kelimaadka adag qalafsanaanta is adayg hal kelimo dayibo ah oo wanaagsan annagoo isku adeegsan karna ayaan waxaan u bedelaynaa kelimo xun markaasa meeshaas waxaa bilaabanaya dab oo khilaaf ah dood cuqdad kurbo walwal oo laga yaabo maalmo inuu qaato khilaaf laga yaabo labadooda inay la kurbadaan hal kelimo ayaana ku filneed waxaa marka ugu doqonsan dadka dad iska indhatiri karay wax yar oo yacni qalad ah wax yaroo qalada iska indhatiri karay ee inta iska indhatiri waayey qaladkii kusii socday ee qaladkii markaas ama wixii yaraa kelimo xun uga jawaabay ee meeshaas ay ka dhacday
خلاف يو كربو يو مال مدن عرير كجرت بل كورا هل كلمة فرحات كو كينيسي هداد كو بدشد هل كلمة أو كربو يو والول يو عقدات يو دباطو يو بروبلم كو كينيسا مركا ولا ليال وحا مهيمة إنا أغانا لبن مادو هذا الكو سيدي سبو وحولي هاي هذا لوطن وحولي آداب لي آداب تاسي قايب كميده وحي أنقونا يساه دقيسيغ هذا الك قايب كميده هنا وحي أنقونا يساه سو قد بنت هذا الك هذا الك مركا سو قد بني سيد آداب يشروط ليه هذا الكاسي مركا فرحادا كتماد هذا الك مركا دقيسينا يسيدنا آداب يشروط أيو ليه هاي كاسنا فرحادا كتماد لكن منطي مركي هذا سو قد بنتي سينا آن آدابتي كتغني dhageysigi seena aan aadaabti ka tagnay ayaa waxaan arkayna maanta dhan laba qof oo ishaysta uqdada ka dhaxayso warka ay yiraahdeen dhibaato ka dhalanayso fidnaba fidna u sii dhiibayso insha Allah taala 10 keenna dambe aan uga hadli doonaa intaas ayaan ku soo koobayna wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.